sheekh kaliya oo Soomaaliyeed oo maaragtay wajigiisa dhabta la soo baxay oo fuse ka meel xun ka galeen oo maanta tolkiisa aanan difaac karin ila daawada rag cadaalad waayay sidii cawshi kale yaa Soomaaliland ee dhalinyarada caytamaya mid baa leeyahay dhalinyaro markaad idinku commentiyada aad ku caytamaysaa waxaan u maleynayaa dulmi maaha tiin afna waa nagu dulmideen adina waa nagu dulmideen waana layse waa dul qaadanay oo waa nacayseen waa dul qaadanay maslaxadan weligeen goobaynay laakiin maanta maya salaadigeeda dareeskan aniga waxa ay xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calanan difaac iyo toona way iga bari weeyaan waxaan u xidhay idinka ay xidhay markaad disheen walaaladayo markaad tiyaashayna aad disheen haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meedkood inta dul joogsateen aad cidii ka dul dhaqaajin markaas ayaan bilownay salaajigeeda waxaan arkay oo isku jawaabaya kale dhalinyaradu waxay leeyihiin way igu sawir weeyaan marnaba ashyaad u sawir way noqon karaan qoriga iyo arrinkan dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa laakiin qadiyada yadu igu sawir ma aha waa kacnay waa baraarugnay khalaas ba soo laabanayno insha allah bin illahi tacaala sidaana waa naqaanaayo waa wanaag weeya haddaad walaalayaana wanaajisata oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataana waad isoo dhaweynaynaa sidaana waa naqaanaayo waa waxaad ka dheeftaa sheekh suura badnow inaadeer adiga kaalinteer rabtaa marka inaad dagaal ka qaadato waayo raggii meeshay ku dagaalamayaan dumarkii dhagax bay tuurayaan qaar cunooyinkii ay karinayaan dhalinyaradii qaarku waxay qaadayaan maaragta dhaawacyadii waxyaabo badanaa ka socda adiga kaalinteer rabtaa marka inaad ka qaadato meesha laasaanad wallaana isugu qarxanayna muuse bixinayna ahayn mar aad mujaahidiisa wada qortaan taalla adii dhistaan ninaan mujaahid muuse bixihan isku qarxin maayo ninka inta badan waxa loogu hiili jiray oo loo dhihi jiray maaragtay ha laga leexdo waxa waa wadaadnimada diinta islaamka qof walba maanta kii xun kii snmi kii ssiya iyo kii maaragtay jabhad kalaba ahba iyo muslimiinta oo dhanaa jecel kalabitullah marka sidaasaa lagu difaaci jiray ninkaa dhiiqo lagu halageli jiray saa u xasuusitaan maruu farftuun balbalaar ku boodo maruu waxaan maaragtay wadaadada kale ay ka hadleen uu ka hadlo maruu life maaragtay dad ku caayo waxyaabo badan uu sameey jiray maruu hebel waa gaal yiraahdo arrinkii ka laabto waxyaabo badan uu sameeyey laakiin wax lagu difaaci jiro waa inta marka dee waa la qabsaday waxaa la yiri wadaad adiga dadkii waa tageene adiga ma meesha iska xaadirisid inkastood maaragtay aad maaragtay fariimahaas culculus aad dirtay oo tuutahana qaadatay saanu kusoo jawaaba kulahaa fiqi tolkiika ma janna tago intaa lilaahi wa inaa raajiuun cadaabkii ma ay wadaan marka ma jaxiimiya jahannamadii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam lahaa 70,000 zimaam 70 kun hogaan bay leeyihiin aan naftayda caatada ku wadaan marka inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajiuun ilaahayna wuxuu leeyahay wajiya yawmaydin bi jahannama yawmaydin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dhikra wa maalika insaanku waan samayo miya maalika waana usugnaatay inuu qoomo maayo war imikaan iska calaacalintan maalinka calaacali lahay bal horta ii kaadiya ولكي وكونفيوشن كي غفا عند الصومالي لا اي كد شو الله سعنون يا بو هولد يو عرق ابو صول يا سناق يا عين يا حريري هيدا عند اي كد شا وحاوة يا واش شديد ويا لماذا دول كولا لغو صدون تي عند الصومالي لان هل كان لغا قد لنا واهل نارين ويا waxaan isla markii uu caawa qoomameen iyo naarta jahannama ma ay wadaan iyo balaayo keenay marka dadka horta aad maaragtay fuse-ka wax ka fahmay ayuu ku jiraa arrinkan uu ka faa'iideysanayaa odaga internetku wax ka rabaa internetkana maaragtay wuxuu ogyahay in maaragtay si fudud wax lagu keenin waa inuu balaayo kiciyaa waa inuu dhinaca markaas kacsanba ay colaadu ay ka kacsan tahay maaragtay u bataa ninka waa munaafiq ugu yaraan marka waa la weydiiyorniyo ma xeeta waxa sheegaysa oo dagaalkan adiga soo maaragtay inta badan dadka ma maqashiino 130,000 like iyo intaas oo milyan oo qof soo muuqda daawanin maxaa marka kanaalkan maxaad ka wadataa haliirinyo asuusan ugu jawaabay ilaahay yow hal goob raaya ma yahay gaga yasiin meeshan aniga iska la saar rabaa ugu galgalanaya run baa idii sheegay arka walaa ari sheekh waqta masha allah waa sheekh uurka ka hadlay laakin tabartiisa aan intaas dhaafsisane marka sheekhina
kala barta siyaasigiinana barta siyaasiga in kan waxba isma dhaama maanta SNM dadka ku haayo iyo dadka maareeyta SSC ku haayo labadaba siyaasiina ku dhex jiro siyaasiintana sas u kala barta dadkan wax daacad ka ma laakiin adiga dhigaa ku daadanaa